kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo kaga hadlayno booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid waddankani Jamhuuriyadda Djibouti. ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdigii uu hogaaminayay markii ay ka soo dhaadhaceen aeroboorka caalamiga ah ee waddankani Djibouti ayaa waxa halkaasi kaga hortagay dhigiisa Djibouti Cabduqaadir Maxamed Kaamil iyo golaha wasiirada ee waddankani Jamhuuriyadda Djibouti iyo waliba مسؤول kale oo aad u fara badan waxaana ra'iisul wasaaraha markii uu ka soo dhaadhacay diyaaradda ay iskacan qaadeen ra'iisul wasaaraha waddankani Djibouti iyo marwadiisa iyadoo sidoo kalena safarka ra'iisul wasaaraha ay ku wehelisay marwadiisa Caasha Xaaji Cilmi waxaana ra'iisul wasaaruhu goobtaasi ku gacmid mid u gacan qaaday xubnaha golaha wasiirada ee waddankani Jamhuuriyadda Djibouti labada ra'iisul wasaare ayaa waxa ay kulan ku qaateen hoolka shirarka ah ee aeroboorka Djibouti waxaana ay ka wada hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya iyo waliba xaaladihii ugu dambeeyay xana labada ra'iisul wasaare iyo wafdigii kale ee hogaaminayay ra'iisul wasaare Saacid ay wada dhaqaaqeen dhinaca qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Djibouti qasriga madaxtooyada ayaa waxa ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Djibouti ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Soomaaliya iyadoo sidoo kalena safarka ra'iisul wasaaraha ay ku heliyeen wasiirka gaashaandhigga waddanka Soomaaliya Cabdi Xakiin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo waliba wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaana sidoo kale ku weheliyay safarkaasi wasiirka xigeenka ganacsiga Maxamed Cali Xagaa iyo xubno kale kadib kulanka labada mas'uul ay wada yeesheen ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya waxa madaxweynaha Djibouti ugu warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Soomaaliya isagoo sidoo kalena uga mahad celiyay doorka lixaadka leh ee taageerada walaalnimo ee Djibouti ay la garab taagnayd tan iyo markii Soomaaliya ay burburtay waxaana dhinaciisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti uu ku hambaliyay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka lixaad kale ay ka qaateen sidii Soomaaliya ay markale cagaheeda isugu taagi lahayd Yeah.
tashanana ayaa xoogiisu ahaa booqashadayda hadda aan ku imi wadankan. waa gartay booqashada marka laga reebo markii ugu horeysay Jabuuti waxa jiray arrimo kale oo ku saabsan taageersiga labada dawladood oo muddaba si soo garabsanay arrimaha aad kala hadlayseen saaciidaad. dabcan waxaanu leenahay xiriirada ugu wanaagsan caalamka mid ka mid ah labadayada wadan ka dhaxeeya sida aan u imidna waxay tahay si adkeynta xiriirkaas oo haddana meel aad u qurxoon maraya waa ka qayb maya wadamada dariska ah oo dhan ayaan mari doonaa waan ka tegayaa Jabuuti waxaan sii tegi doonaa haddii alla idmo Addis waan ka tegi doonaa waxaan tegi doonaa Uganda kadib waxaan tegi doonaa Burundi kadib hadday suuragal noqoto waxaan soo mari doonaa Kenya waa safar dheer oo wadamada dariska ah oo dhan aan ku soo maray umuuro badan oo dan u ah labada dal baanu ka wada hadalnay. waddanka Soomaaliya waxa barihi ugu dambeysay ku shaqeyn howlgallo dhinaca ku aaddan dib u soo celinta hannaanka nabadeed ee Soomaaliya iyo maamul samaynta arrimahaasi iminka xageedii marayaan gobolada Soomaaliya meel aad u wanaagsan bay noo marayaan. maalinkii labaad ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya waxa uu booqasho ku tagay xarunta Cité Ministerialka oo ah xarunta ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaana halkaa ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Maxamed Kaamil. booqasho hawleed ra'iisul wasaare Saacid ayaa waxa uu sidoo kale u tagay xerada CCO-da loo yaqaan ee ku taala xaafadda Balbala ee caasimadda Jabuuti halkaas oo uu kula kulmay arrin aad ay ugu farxeen ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayay. waxaana ra'iisul wasaaraha goobtaasi lagu guddoonsiiyey baabuur tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 50 gaadiidka ciidamada ah. waxaana ra'iisul wasaaruhu uu aad ugu mahadceliyay Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo sidoo kalena halka ay heshiisyo ku kala saxiixdeen labada wasiir gaashaandhig ee labada wadan. ra'iisul wasaare Saacid oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga mahadcelinayaan taageerada walaalnimo isla markaana hubkani uusan noqon doonin mid gala gacanta cadawga. waxa uuna ballan qaaday in hubkani uu noqon doono mid loogu adeego shacbiga Soomaaliyeed. ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya oo soo dhaweyn aad u qiimo badan loo sameeyay muddadii uu ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalintii saddexaad waxa uu booqday akademiyadda booliiska Jabuuti ee Idris Faarax Abana loo yaqaano halkaasoo uu kula kulmay soo dhaweyn aad u qiimo badan. waxa gaarigii ra'iisul wasaaraha uu saarnaa iyo baabuurtii kale marti sharafka ilaalinaysay barbar socday fardo iyo waliba gaadiidka kale ee ciidamada booliiska ay caanka ku yihiin. waxaana ay sideen ragga fardaha wata calamada Soomaaliya iyo Jabuuti. markii la gaday gudaha xeradaasi ayaa markiiba waxa ku soo dhaweeyay salaan sharaf ciidamada baanbayda ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti waxayna ahayd sida tan.